maraysanayn alxamdulilaahi rabbil caalamiin dadka deegaanka oo geesiyaasha ah oo sharaftalooda diintooda iyo dalkooda dhowranaya ayaa iska dhacshay. Xaqiiqatan markaan runta ku sheego waa dowladda kolley way jirtaa oo hadda dowladdu inay jirta waan ognahay, laakiin ma oran karno kuway ka taa ma oran karno, laakiin waxaan ognahay ciidamo inay ka joogaan bacdweyne. Ciidamadaas ka joogahayna kolley kuwa ku filan maahan inay dagaal ka qayb galaan. Walaalo waa degan tahay, alxamdulilah dadkii deganaaba faraha ku haya. Waxaan xaqiijinaynaa in khasaare kasoo gaaray weerarkaas xalay ii jiray, khasaarena uu kasoo gaaray deegaankuna. Hadda deegaan awal ayay ku sugnaayeen maahan, deegaan waxay ahayd dadkeenna ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, maleeshiyo hubaysan ayaa maanta qof shacab ah ku dishay duulaadka deegaanka qalanqale ee gobolka Galgaduud. Qofka shacabka la dilay ayaa la sheegay inuu ka baxay deegaanka qalanqale, islamarkaasna ku sii jeeday xaafadiisa oo ku taala meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka qalanqale ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna wadada loo galay sidaasna dilku ku dhacay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in koox dilkaasi ka dambeysay goobtaas ka baxsan, islamarkaasna ay halkaasi ay howlgallo xoogan ay ka wadaan ciidamada milatariga Soomaaliya ku sugnaa deegaano dhowr ah hoos yimaada deegaanka qalanqale ee gobolka Galgaduud. Deegaanka qalanqale iyo deegaano hoos yimaada waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiya kasoo kala jeeday cadaadiyadu samre, waxaana aagaasi ku sugan ciidamo ka tirsan guutada 15aad qaybta 12aad ee milatariga Soomaaliya, islamarkaasna ku sugan dhammaan deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulumbi, Cadaadu. Aad baad u mahadsan tahay Xasan Axmed Maxamed. Dowladda federaalka ayaa Puntland ku eedeysay inay siyaasadeynayso manhajka cusub ee dugsiyada sare xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu daahfuray manhajkaas. Hanad Maxamed Karama ayaa warkan dheereynaya. xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulka Puntland waxay ku eedeysay in ay siyaasadeynayso manhajka cusub ee dugsiyada sare ee dalka ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu daahfuray. Siyaasiyaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in Puntland ay diidan tahay inay qaadato manhajka dugsiyada sare, taasina ay taa dhib kale horle oo ku siiyaday ardada deegaanadaas wax ka barata. Dhanka kale, wasiir Goodax Barre ayaa sidoo kale sheegay in ardada aan gelin imtixaanka dowladda aysan heli doonin wax shahaado ah. Waxa uuna ugu baaqay dadka waxgaradka ee kasoo jeeda Puntland inay arrintaas soo fargeliyaan. Puntland aada loo siyaasadeeyey, runtii aad iyo aad ayaan shaqsiyan aniga uga xumahay. Wasaaraduna runtii waxa ay ku faraxsan tahay ma aha, laakiin haddana masalada taalo haddii dhinaca maamulka Puntland waxa ay rabaan la yeelo tafaaruq iyo waddanka intiisa kale inuu kala daato ayaa ay dhalaysaa sidaan annaga wasaarad ahaan aaminsannahay. Hadda waa shahaadada keliya waxa muuqdo, laakiin wax badan oo kale ayaa ku lamaansan. Waxaa ka mid a manhajka annaga waxaan rabnaa Puntland inay manhajkaas qaadato. Maxaa yeelay waa manhaj qaran oo shaqo badan iyo howl badan ay gashay, qaybna ay ka ahaayeen iyaga laftirkood xindaabkii guud oo hore markii la sameynayay iyo muqararka markii la sameynayay qaybay ka ahaayeen. In maantay manhajkii haddana aysan qaadanin oo dhinacaas la siyaasadeeyo oo la yiraahdo Puntland wax gaara ayay yeelanaysaa waa wax laga fiican yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummadda Soomaaliyeed waxgarada arintaas inay muxuu ahaa ay ka howlgalaan qanciyaan muxuu ahaa Puntland maamulkeeda inay ummadda Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan ay ka mid noqdaan, aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray. Waa run arrintan mudday taagneed waana soo noqnoqotay. Runtii waa nasiib darro aan dhihi karaa. Midda keliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku socono oo ah inaan arday aanan imtixaanka qaadan shahaado iska siino. Taasina dhowr mar aan fasirnay, aadaan u fasirnay inay xaqdarro ku tahay intii imtixaanka gashay, balse waxaan aad ugu baaqnay maamulka Puntland inay walaalahooda dhinaca kasoo raacaan, inay muxuu ahaa waxay qabsanayaan la qabsadaan. Hadalka wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo shacab baxeen in Puntland iskuulo ku yaala magaalada Gaalkacyo dhanka ay ka arimiso ay xirtay kadib markii ay ku heshay in ay dhigayeen iskuulladaasi manhajka dugsiyada sare ee dalka. Taliska booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay inay dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo waramay magaalada Jowhar. taliyaha ciidamada booliska Hirshabeelle gaashaanle sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa sheegay in ay ciidamada booliska Hirshabeelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya qaybta 72aad howlgal ay sameeyeen
كان سمايان ودد حريري سمقالة الجوهر إيه بلعد أي كودلين سركالكي الشباب أقابل سنة إن عامينوي كا قبل كان شبه اللحد برسي طليها أيان شاعنين مقع سركالكاسي والقلاء يمدوني كالصور لافي إذا مدى بوليس كهير شبه اللي يوكو حوق دالك الصومالي قيبة التضبي لباتنا دي كودين دي قانا دورة وكتر سن دي مدى بلعد أي قبل كشبه اللحد garahan deegaanada daniga shanta baraako boolo kunto ee deegaan kale oo ka tirsan degmada balcad waxaana taliyaha ciidamada booliska Hirshabeelle Xasan Dhiiso Xasan oo sheegay in howlgalkan lagu gooleeyay sidii looga hortegi lahaa weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka geystaan wadada xiriirisa degmada balcad iyo Jowhar taasoo dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ka geysteen wadadaasi kaaso ay weeraradooda la beegsadeen ciidamada dawladda iyo ciidamada Amison isticmaalay wadadaasi sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle halkaasii ku dilay muddooyinkii la soo dhaafay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa booliska Hirshabeelle oo iskaashanayo ayaa howlgallo waxay ka wadeen sabab ka mid ah wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad marjeeti ilaa haatan ila madax bannaan oo xaqiijinayo sarkaalkan uu sheegay taliyaha booliska Hirshabeelle Kaashaanle Sare Xasan Dhiiso Xasan oo qaybta miinada u qaabilsan Al-Shabaab ay dileen ciidamada booliska Hirshabeelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar maamulka Jubbaland ayaa sheegay in baaris la xiriirta musuqmaasuq ay ku wadaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jubbaland iyadoo Jubbaland shaqo joojin ay ku sameysay wasiir ka tirsan maamulkaas Yoonis Duran Cali ayaa dhameystiray. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay baaris musuqmaasuq la xiriirtay ku wadaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi. Xeeraliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Shuu Cusmaan ayaa sheegay in baaris lagu hayo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jubbaland iyo xubno kale laguna wado dhawaan baaristaas in la soo gabangabeeyo. Sidoo kale xeeraliyaha ayaa ku dhawaaqay inay muhiim tahay in maxkamadaha Jubbaland ay bilaabaan dacwad qaadista dadka loo haysta dambiyada kala duwan sida kuwa madaniga ah si cadaalad bulshadu u hesho. Waa xafiiskuna baaritaan ku wada ee maxaa la yiraahdaa kiisas ama kus fal dambiyeedi ah oo kala duwan oo fara badan oo dad mas'uuliyiin ay dhinac ka yihiin. Sidaa darteed waxaan xafiisku baaritaankaas uu soo gabagabey doonaa mas'uuliyiintaas haddii ku caddaatana ay maxaa la yiraahdaa fal dambiyeedidaas ee socda baaritaankooda oo meel fiicana maraayo maxkamadda awoodda uu leh baa la horgey doonaa. Xafiiskani dacwad buu ku soo oogi doonaa. Qof walba sharciyaas ka sarreeya sareenta sharciga leh waana loo simin yahay sharci hortiisa. Marka haddaad tahay mas'uul, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay maxaa la yiraahdaa garsoore, haddaad tahay xeer ilaaliye, haddaad tahay gudoomiye, qof walba sharci wuu u simin yahay. Sharci hortiisa waa loo simin yahay sharciga ka sarreeya. In dacwadaha madaniga ay ka bilowdaan maxkamadaha oo aanan booliisna maxaa la yiraahdaa gelin, xafiiska xeer ilaalintuna dhinaca ka noqonin ay ka bilowdaan maxaa la yiraahdaa maxkamadaha caadiga ah darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad. Xeeraliyaha maamulka Jubbaland ma shaacin magacyada xubnaha baarista ay ku socoto, balse hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo dhowaan wasiirro iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaas shaqo joojin uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan kadib markii uu ku soo eedeeyey inay sameeyeen musuqmaasuq. Halkani waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Yemen Cali Muxsin Saalax ayaa si kul uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkiisa iyo dagaalada qaraar ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo xulafada carabeed. Master Muxsin ayaa waxa Xuutiyiinta ku eedeeyay inay soo xireen albaabadii nabadda ee dalka Yemen isaga oo sheegay in xitaa ay kor u qaadeen gantaalada ay ku garaacayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Saba. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu hadalkani ka jeediyey xilli uu kulan la qaatay diblomaasiyiin reer galbeed ah kuwaasoo ka socday dalalka Netherlands iyo Sweden siyaasiyiintaas oo uu kala hadlayay xaaladda murugsan ee ka jirta jamhuuriyadda Yemen. Diblomaasiyiintan ayaa ku ammaanay dowladda Yemen ahmiyadda ay siinayso nabadda mar kale dib ugu soo laabata dalalka ay colaaduhu aafeeyeen ee Yemen, iyagu waxayna sheegeen in ay taageeri doonaan.